allaha u naxariistee waxa maanta magaalada booramo ee caasimadda labaad ee soomaaliland askaran loogu sameeyey marxuum xaajiciga mataan axmed oo ka mid a odayaashii lahaa taariikhda soomaaliyeed isla markaasina loo aayay talooyinkiisii gobonnimada lahaa ee uu ka geystay soomaaliland iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed waxaana maanta ka soo qayb galay allaha u naxariistee aaska marxuum xaajiciga axmed mataan cismaan mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka soomaaliland siyaasiyiin salaadinta dhaqanka ganacsato dhallinyaro iyo waxgarad kale waxaana salaadii janaa'isada ku tukaday dadweyne aad u tiro badan taasi oo ay muujinayso wanaaggii iyo cibaadadii suubanayd iyo maslaxaddii wanaagsaneyd ee ummadda uu hayay allaha u naxariistee marxuum xaajiciga mataan oo ka mid a odayaashii waaweynaa ee taariikhda lahaa odayaasha iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa waxa ay ilaahay uga baryeen inuu ilaahay ka waraabiyo jannatu firdowsa ilaahay jannadiisa firdowsa allah ku manaysto maalina waa la qoslayaa oo dee caruurta baa la dhex jooga dharaari geeri baa la joogaa ee waxa weeyaan xaq weeyaan ee wax cusub ma aha inna lilahi wa ina ilaahi raajiciin maanta waxaan joognaa ciga axmed waxaan leha naxariistana allah ka waraabiyo ehelid iyo qarab ku tegna sabriyaanbuga allah ka siiyo dhammaan ummaddana sabriyabaana ka siiyo cidii garnaysa iyo ciddaa garnaynba isagana luxudka allah unoolo jannadiina allah ka waraabiyo inna lilahi wa ina ilaahi raajicuun naxariistana allah ka waraabiyo dhammaantiina sabriyaan ilaahay naxariistii jannaha siiyo ciga mataan ilaahay naxariistii jannaha siiyo erigaasaa lagu yaqaanaa ilaahay naxariistii jannaha siiyo innagana ilaahay aynoo naxariisto eheladiisiina sabriga yimaan allah haka siisto ilaahay sabriga yimaan haka siiyo oday weyn baa inaga geeriyooda ilaahay innagana haynaga kabo adduunyadu markay kaa dhammaan mawlahaa garan waa muqarar geeridu aan loo sheegin kay mari ilaahay ha u naxariisto xaajiciga tega xaajiciga axmed waxa weeyaan qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan oo cilmi iyo caqliba ilaahay ku manaystay bay ahaayeen isaga walaalkii inamaday adeerada u ahaayeen kuwii ay dhaleen qoys aad iyo aad u cajaa'ib badan bay ahaayeen ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo dadka soomaalilan iyo dhammaanba intii taqaanay iyo dadkii ka hadhay ee warisadii iyaga waxaan leeyahay samir iyo allah inaga siiyo isagana ilaahay naxariistii janno ha siiyo ilaahay naxariis jannaa siiyo ilaahay ha la xidhiidhiyo nebigiisa maxamed ah calayhi salaatu wasalaam inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun maanta waxaan joognaa aaskii allaha u naxariisto marxuum xaajiciga oday weyn oo dalkiisa usoo shaqeeyey iyo ummaddiisa uu soo tabcay ifii aakhirada wax badanna ummadda soo taray ayuu ahaa wa inna ilaahi raajicuun kullu nafsi daa'iqat almowt xaajiciga ilaahay naxariistii jannaha siiyo geeridaa dhexdeele maanta ku timiday xaajicige iga mataan geeri foolxdaynahay maalinkan weli ilaa wakhtiga aan la oolin hebel kala qabta hebel bay islaynayaan waa nin calooshiisu sidaa gadaha uu ku gaadhay ee aan maanta ku aasayno nadiif ka ahaa foolxumada adduunyada allah u naxariisto dadkii ka hadhayna si mariyey baan allah ka siiyo ciga axmed oo ah muwaadiniintii reer buurama ee buurama ku dhashay ee intaa ku soo leekaaday wuxuu ahaa nin ummadda islaamku ka nabad gashay wuxuu ahaa nin islaama wuxuu ahaa nin fiican wuxuu ahaa nin daadahayn jiray bulshada mataan ilaahay u naxariisto eelkii iyo qaraabadii iyo intii u dhoweyd iyo dhammaanteenba ilaahay samir iyo imaan ha naga siiyo si weyn uga dirayna qoyskii ree ciga mataan caruurtay dhaleen ree xasan mataan dhammaanba eheladii iyo qaraabadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore mudane cabdixaanu cali faarax iyo dhammaanba aqribadii uu lahaa ciga mataan maanta waxaan dib joognaa xabaashka ciga axmed cabdi oo nin weynoo taariikh ku leh magaalada boorama oo dadkii hore reer boorama ahaa naxariistii janna ilaahay ka horay war ducaynaynaa allaha u naxariistay xaajicige oo ka mid a odayaashii haldoorka soomaaliyeed ayaa ka tegay taariikh mahadha ah oo mugya miisaan leh allaha u naxariistay marxuum xaajicige axmed mataan ayaa waxa uu dhashay sannadadii afartameeyadii waxa uu ifka kaga tegay sagaal iyo soddon caruura oo isugu jira kuwa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen waxaana uu marxuumku ku dhashay xaafadda dumbuluuq ee magaalada boorama meydka marxuumka ayaa waxaa laga keenay magaalada hargeysa ee caasimadda soomaaliland oo uu ku geeriyooday innaa lilaahi wa innaa
إليه راجعون كل نفس دائقة الموت. وأحمد فارح برخد أحمد بركالي شبكة عالمية عد عد دوت كوم مقالة دبور.